السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاو ضيال بشارة بشارة بشارة. الحمد لله رب العالمين. إلهي بنو ما تنقينا إلهي وحوي نمعدان قداش إذا طال مددي أفرادك الساعة اللي صوتها في النسية. طبعا مقالته واحد إلى ذا واعية واعية واحد إلى ما المتكهر واحد كان بقول قيس راشن كود هل كياد هرو داوتينا واحد داوتين شيخ لي شيخ خليف وأهل الخير من أهل مارة وداد مخلصة وإله سبحانه وتعالى أنا كيسة خير بدل قرر جيري إنه ندعي حلقي أن راشيك بحنين وإله سيد داعدة أقوض برني إن إله الروب نوكينو إله سبحانه وتعالى وأنه أقبلي إن كانستو روبكي وبورتا واعية مدح هي مدك إنت يعني إنت أودا حيسا مقالة لحلة لما بورود لما بورود إنت أودا حيسا أي ضرور إلهي كينا ضرور رباني إلهي كينا ضرور تنا مقالة دي كشو بنطي magalada ay ku daadeena waa u jeedaan waa balliga ugu weynaa magalada waaciye saa u jeedaanin ee booyado ayaa waxa weeye booyada ayaa ka dhaasanaya waa biyo xareeda waa biyo xareeda waa biyo xareeda aad u macaan booyadahaas ka dhaansanaya tuulada waaciye tuulooyinka kale inuu ay tuulooyinka magalada u dhow waxa soo dhana maanta halkaan looga dhaaminayay baraagii magalada waa buuxsamay balliga waa buuxsamay toga sidoo kale waxa weeye biyo soconaya waxaan leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala ducadeena uu naga aqbalay sadaqadiina soo dirsateena ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyadana alla subxaanahu wa ta'aala waa idinka aqbalay insha allah biidnillaahi ta'aala nimcadan iyo khayrkan iyo waxa way aad u jeedaana in ilaahay noo siyaadiyo oo geyiga soomaaliyeed oo dhan iyo meel kastaba uu saasu kale roob ugu doo meel kasta baraagu iyo ceelasho u buuxsamaan baan ilaahay ka barnay subxaanahu wa ta'aala waa bishaaro khayr waa rajada ilaahay subxaanahu wa ta'aala aanu ka lahayn oo noo rimowday idinkana qurba joogay qeyladayni iyo dhibkii iyo magaranaysaay waxay idinku haynayna insha allah biilla tacaala waxa way waa idinka joojinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waa naar saaqay ilaahay baana waxa way ummadda dharjin kara bini aadan waxba ma dharjin karaan boqol la soo diro laba boqol la soo diro waxba maalin laba maalmood qofka ku qadan karaa laakiin waxay kafeen ka dhaamalay laakiin maanta oo loo jeeda inta ilaahay la siiyey balligaa keliya inta booyadood maanta laga dhaamiyey ayaa waxay gaarayaanin boqol booyadood inka badan booyadii boqol doolar baa lagu dhaamiyaa ku dhufo marka welina waa buuxaa haddii laba asbuucu dambe la sii daa buuxa xataa dhammaan maayo aad baa u mahadsantihiin bishaaradaasan idiin soo gudbiyeyna isugu bishaareeya isu sheergareeya noona soo duceeya idinkana waa idin ducayna daawadayaal waa anigoo walaalkii shamsuddiin makaawi assalaamu calaykum waraxmatullaahi